calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka duhurnimo ee calansida media fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe saar kombeelka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo isniin ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah midowga musharaxiinta oo qoraal xasaasi ah u diray golaha ammaanka qaramada midoobay isla markaasina ku dacweeyay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa warqad ay u direen madaxweynaha golaha ammaanka ee qaramada midoobay marwad dama barbara waxay ku dalbadeen in xaaladda soomaaliya si dhow loo soo farageliyo si loo hubiyo in si deg deg ah loo qabto doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha musharaxiinta qoraalka diray oo gaaraya 15 ruux ayaa ku eedeeyay madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaaday iyo xulufadiisa maamulka inay diideen ka shaqaynta fududaynta doorashooyinka xor iyo xalaal ah waxay ka digeen haddii golaha amniga uusan faragelin xaaladda dalka uu farmaajo sii wadi doono carqaladaynta dadaalada lagu doonayo geeddi-socodka doorasho oo dimuqraadi ah waxay warqadooda ku sheegeen in xiisadda siyaasadeed ee hadda ka jirta oo khatar ku ah xasiloonida soomaaliya ay ka dhalata siyaasadda farmaajo ee lagu bartilmaameedsanayo dowladaha xubinta ka ah federaalka iyo kuwa siyaasad ahaan ka soo horjeeda oo ay weheliso ficilkiisa ulakaca ah ee sida joogtada ah dib loogu dhigo doorashooyinka si loo raadiyo muddo kororsi sharci darro ahay ama awood lagu qabsado qaab militari waxay codsadeen in farmaajo lagu qasbo inuu joojiyo dhammaan faragelinta lagu hayo howlaha doorashada iyo inuu xilka ku wareejiyo golo ku meel gaar ahay oo qaran oo ka kooban madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha aqalka hoose iyo golaha shacabka waxaa burburay kalsoonidii siyaasadeed ee soomaaliya maxaa yeelay waxaa markhaati ka nahay dadaal nidaamsan oo uu farmaajo ku doonayo inuu ku majaxaabiyo dimuqraadiyadda una adeegsado xoogga militariga si uu sharci darro xafiiska ugu sii jooga ayaa lagu yidhi qoraalka midowga musharaxiinta mucaaradka waxay sidoo kale sheegeen in Febraayo 18-19 ay ciidamada dowladda federaalka oo ka amar qaadanaya farmaajo ay isku dayeen dilka dhowr musharax madaxweyne iyo hoggaamiyaasha mucaaradka sida ay hadalka u dhigeen ayna rasaas ku fureen iyaga iyo dibadbaxayaal kale oo si nabad ah isugu soo baxay magaalada muqdisho si ay u dalbadaan doorasho deg deg ahay ayna sidoo kale hoteelka maa'ida ku weerareen 3 musharax ficiladaasi gardarrada ahi ma ahan keliya sharci darro iyo anshax xumo laakiin waxay horumariyaan dhaqanka farmaajo ee caburinta xuquuqda dadka soomaaliyeed ee ah inay hadlaan oo ay si xor ah isu soo baxaan arrintaas oo si aada u weeqiisa rajada laga qabo doorasho xor iyo xalaal ah ayaa lagu yidhi qoraalka waxay sidoo kale ku eedeeyeen farmaajo inuu muqdisho ku uruursaday ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee la filayay inay la dagaalamaan al-shabaab si ay weeraro cusub ugu qaadaan guryaha ay degan yihiin musharaxiinta mucaaradka u taagan xilka madaxtinimada una laayaan musharaxiinta iyo hoggaamiyaasha kale ee siyaasad ahaanka aragtida duwan qoraalkan ayaa lagu yidhi midowga musharaxiinta waxay si xushmad leh uga codsanayaan golaha ammaanka inuu qaado tallaabo deg deg ahay oo lagu baarayo xasuuqyada uu geystay madaxweynaha sharciyadu ka dhammaatay ee farmaajo si cadaalad loo horkeeno kuwa ka mas-uulka ahay dhibaatadii dhacday waxaa kale oo ay codsadeen in ficil si deg deg ahay loo sameeyo si looga hortago dadaalada sharci darrada ahay ee taliska waqtigiisu dhammaaday ee ah inuu xukunka ku dheganaado iyo in la hubiyo doorashooyin xor oo xalaal ahi qoraalka loo diray madaxweynaha golaha amniga ee qaramada midoobay marwad dame barbara ayaa sidoo kale la ogeysiiyey xogayaha guud ee qaramada midoobay antonio guterres xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanka guddoomiyaha guddiga midowga afrika wakiilka sare ee midowga yurub ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga ahna madaxweyne ku-xigeenka guddiga yurub wakiilka midowga afrika ee nabadda iyo amniga xogayaha fulinta igad xogayaha guud ee oic iyo xogayaha guud ee jaamacadda carabta dhinaca kale maraykanka ma jiro dal loo ogolaanayo ku tumashada xuquuqul insaanka war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda maraykanka ayaa looga digay dalalka caalamka in ay joojiyaan ku tumashada sharciga iyadoo ku marmarsiyoonaya inuu jiro cudurka caabuqa 19 dowladda maraykanka waxay sheegtay in lala xisaabtami doono kuwa falkaasi ku dhaqaaqay islamarkaasna loo baahan yahay ilaalinta xuquuqda aadanaha waa waajib in dowladaha lagula xisaabtamo ilaalinta xuquuqda insaanka mana jiro dal loo ogolaanayo ku tumashada xuquuqul insaanka xuquuqda aas-aasiga ahi
iyada oo lagu mamarsiyoonay 1919 waxaa xusid mudan in xukuumadda federaalka ahi ay laba maalin ka hor xilligi loogu talagalay inuu dhaco barnaamijkii ay ku baaqeen midowga musharaxiinta mucaaradka ay xukuumadu sheegtay in la isku iman karin iyadoo sabab looga dhigay cudurka 1919 musharaxiinta madaxweynaha ayaa xilligaasi ku dhawaaqay in falkaasi uu yahay mid sharci darro ahi oo horseeday kadib markii ay isku soo baxeen ay ciidamada dawladda ka amar qaata farmaajo halkaasi rasaas ku fureen khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaas ka dhalatay. Hase ahaatee Mareykanka ayaa ka digtay in dawladda ay ku mamarsiyooto 1919 isla markaasina lala xisaabtami doono. Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasiya madaxweyne Saciid Dani oo dharka ka dhigay wejiga cusub farmaajana bannaanka keenay Saciid Dani oo kashifay sir badan wejiga u qarsoon farmaajana bannaanka keenay isla markaasina fadeexad culus bannaanka soo dhigay khudbaddiisii xalay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa khudbad dheer xalay ka jeediyay magaalada Garowe isagoo si aan qarsoodi ahayn bannaanka u soo dhigay xaaladda dalka shakhsiyadda madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo halista Soomaaliya soo wajahaysa xilligan isla markaasina qorshaha uu ka damacsan yahay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo halisna ku tilmaamay. Saciid Dani wuxuu si faahfaahsan uga hadlay qaabka uu u fakarayo Farmaajo ee ah inuu qabto doorasho uu isagu ku soo baxo oo xoog ahi dalkana uu xoog ku haysan karo uuna samaystay ciidamo iyo dad xoogaga wadaniyiinta la yidhaahdo oo taageersan Farmaajo wuxuuna ka digay inay Soomaaliya halis ugu jirto dagaal sokeeye isla markaasina waxa ka soo uraya Farmaajo ay tahay dagaal sokeeye. Khudbadda oo socotay muddo ka badan hal saac ayuu Saciid Dani si qayaxan bannaanka u soo dhigay dhacdooyinkii uu u soo joogay ee dhexmaray isaga iyo Farmaajo wuxuuna qaawiyey hadallo labadooda dhexmaray oo qarsoonaa isla markaasina wejiga cusub ee Farmaajo ummadda Soomaaliyeed la wadaagay dadkii daawaday xalay afka ayay gacanta saarteen. Haddaba khudbada muhiimka ahi ee Saciid Dani khudbaddiisa ku jiray waxaa ka mid ahay kow in Farmaajo qorshaystay inuu dalka xoog ku qabsado kuna sii joogo xukunka isagoo sheegay inuu haysta ciidamo lacag iyo wadaniyiin asiga u daacadahay laba inuusan rabin doorasho sax ahi oo dalka ka dhacda ee mar walba samaysanayay wax aan macquul ahayn si wakhtiga loo dhammeeyo markii ugu dambaysana uu ku dhegay magaalada Garbahaare isla markaasina laga fuji waayay shirkii dhuusamareeb afarna halkaasi ku soo burburay. Saddex in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhisay ciidamo isaga u daacad ahi harmacad iyo gorgor oo aan marnaba dagaal la gelin Al-Shabaab ee isaga uu adeegsado ayna weerar ka fuliyaan galmudugedo iyo daljirka daahsoon isla markaasina lagu weeraray madaxdii asiga ka horreysay. Afar in dalku halis ugu jiro inuu dagaal sokeeyo ku laabto iyadoo beesha caalamka aanay waxba kala socon arrintaasi. Shan in Puntland aanay qayb ka noqon doonin halista Farmaajo uu wado ayna si Al-Shabaab iyo maamulka Farmaajo waxba ku kala duwaneen isla markaasina Puntland bannaanka ay ka tahay. Madaxweynaha Puntland wuxuu kashifay in Farmaajo dadka soo jeedo beelweynta hawiye ay kala shaqaynayaan sidii uu dalka xoog ugu maamuli lahaa ayna halistu tahay inuu dalka ku rido dagaal sokeeye isla markaasina laga digtoonaado ayuu yiri. Si kastaba ha ahaatee khudbad hal saac soconaysa ayuu ka jeediyey isla markaasina waxa uu sheegay in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo uusan marnaba samaynin tanaasul. Taasi waxaa caddayn ku ah derbi xiran ayuu madaxa la dhacayaa maadaama derbigaasi uusan jabaynin. Ugu dambayntii markii uu kasoo laabtana waxa uu leeyahay tanaasul ayaan sameeyey oo marka horeba waddadaasi waddo la mari kara maysan ahayn. Bannaanka ayuu soo dhigay xoogo badan oo faahfaahsan isla markaasina Farmaajo waxa uu damacsan yahay inuu dalka xoog ku sii maamulo ciidamadana u adeegsado qof kasta oo ka soo horjeedo. Wejigiisa cusub iyo shakhsiyaddiisa ayuu bannaanka soo dhigay Saciid Dani madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo isla markaasina ummadda Soomaaliyeed si weyn ayay ula yaabtay wejiga qarsoon ee Farmaajo. Dhinaca kale Jubbaland oo soo saartay shan qodob oo xasaasi ah Farmaajo waa inuu ka dhex baxaa hannaanka doorashada. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war saxaafadeed xasaasi ah ka soo saartay ismariwaaga doorashada iyo rabshadihii u dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho xilli uu dhammaaday muddo xileedkii madaxweynaha iyo hay-adaha dastuuriga ahi. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay inay si mug leh u fahamsan tahay muhiimadda ay leedahay in dalka ka qabsoonto doorasho wadar ogol ahi oo ku salaysan hufnaan xor iyo xalaal, isla markaasina ay dadaal badan ka samaysay sidii heshiis rasmi ah looga gaari lahaa hannaanka doorashooyinka. Xalinta tabashooyinka ayuu madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe u tagay magaalada Dhuusamareeb ugana qayb qaatay shirkii halkaasi ka dhacay Febraayo 26 ee Dhuusamareeb 4, kaasoo nasiib darro madaxweynaha federaalka ka soo tagay iyadoonan xal laga gaarin uu ka soo dhuuntay. Waxay sheegtay Jubbaland inay tanaasul badan u samaysay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashada, waxayna sheegtay inay magaalada Baydhabo u dirtay xubnaheeda uga mid noqonaya xubnaha guddiga farsamada ee loo xil saaray inay ka shaqeeyaan
turxaan bixinta iyo xal u helidda cabashooyinkaasi kor ku xusan ee ka dhashay heshiiskii 17 Sebtembar ee lagu gaaray Muqdisho. Jubbaland ayaa dowladda federaalka ku eedeysay inay qaaday tallaabooyin guracan oo xoog sheegasho ahi, kuwaasi oo aan waafaqsanayn sharciga, islamarkaasina waxyeelo u geystay muwaadiniin gudanaya xaqooda dastuuriga ahi, middaas oo wiiqaysa dadaaladii doorashada, sida lagu yidhi qoraalka Jubbaland. Jubbaland ayaa tiri kow, dowladda federaalka xilligeedu dhammaaday inay garowsho iyo raalligelin ka bixiso tabashooyinka guracan iyo waxyeeladii ay u geysatay muwaadiniinta iyo saamilayda siyaasadda ee mucaaradka, laba, in la isugu yimaado shir ay ka soo qayb galaan dhammaan saamilayda siyaasadda ee dalka, saddex, in goobta uu shirkaasi ka dhacayo noqoto goob amnigeedu lagu kalsoonaan karo, mas-uuliyaddeedana lahaato beesha caalamka, afar, in la helo dammaanad qaad ku aadan fulinta natiijada shirkaasi, shan, in madaxweynaha federaalka waqtigiisu dhammaaday ka dhex baxo oo uusan door ku yeelan hannaanka doorashooyinka dalka si loo helo kalsoonida dhammaan saamilayda siyaasadda ee dalka, ayaa lagu yiri warbixinta. Hadalka ka soo yeeray Jubbaland ayaa dhabarjab ku ah madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo.